ciidan soomaaliya waan aragnaa gorgor haari macad magacyo badan baan aan maqalnaa oo ciidamada weliba dee inta badan dee tayale howlgalka ATMIS waxaa la sheegay in ciidamadu ay baxayaan December 2024 ciidamadii soomaalida weli lama diyaarinin hoob ku filan sidaa sheegtay oo casriya ma haystaan goobo badan oo dalka ka mid ah al-shabaab ayaa ku sugan sidee marka arrintaasi ay isku waafaqaysaa in la yiraahdo hal sano oo keliya ayaa lagu diyaarinayaa ciidamadaasi al-shabaab looga saaraya sidee kula wareegi karaan ciidamada sideese qorsheynu yahay waxaan sidan hore soo sheegayba howlgalkan ka bixiddu u dhammaan doonaa 13-ka bisha December ee 2024 marka waa 2 sannadood iyo barba weli harsan laakiin waxaan arkaynaa daynan phase 1-kii ugu horreeyey inay wax inoo dhiman yihiin marka waxaad soo qaadatay in 2000 ee bixi doona tan iyo dabayaaqada sanadkan haddii la yidhaa sidee ciidankiina diyaar maaha soomaaliya sidee la isku keenayaa ciidan soomaaliya waan aragnaa gorgor haari macad magacyo badan baan aan maqalnaa oo ciidamada weliba dee inta badan dee tayale oo turkishka iyo wadano kale oo caalamkuba ay soo train gareeyeen booliiska oo jira in talyaanigu uu training ku siiyo Jibuuti dhowr kulliyadood marka ciidamo way jiraan laakiin diyaar ma yihiin haddii ciidanku diyaar yahay qalabkiibaa dee waa ciidan qalabaysan oo ciidan tayo fiican leh oo laakiin qalabaysan baa la doonayaa hadii siday xalka ay ula wareegaan markaas taasina waxaan haddii ay wax dhiman yihiin waxaa ka wada hadli doonaa sidan horeba soo sheegay ururka midowga Afrika hay-adahan deeqda bixiye financing-ga ururka midowga Afrika howlgalkiisan siiya iyo dowladda federaalka waayo dowladda federaalka la-aanteed wax la qaban karo ma jirid marka waa inay iyaduna ay joogto oo baski waayo howlgalka nimika iyo booqashadan aan ku nimid golaha amniga iyo nabadda ee ururka midowga Afrika xagga ku yimid waa waxaan u sheegaynay inaan annaga afrikaan ahaan ay naga go'an tahay inaan la meel mariyo waxa ugu muhiimsan ee dowladda waxaanan dee sidan wala ognahay rajaynaynaa inay waxa ugu muhiimsan ee dowladdu ay tahay nabad waayo meel aynan nabadi jirin nololima jirta badi ilaa markay nabadi jirto ayaad horumar aad ka hadli kartaa ayaad prosperity aad ka hadli kartaa waad mahadsantahay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.